Amsterdam, city of museums, city of water canals, city of and the city of... You know what? You can call it Freeland. Sorry, I am kidding. Oh no! Welcome to Taxland. Ya Allah, ya Rahmanu. daawade ku soo dhawaaw muuqaal ku saabsan dalka canshuurta. Holland waa dalka canshuurta. maxaa yeelay canshuur ayaa nafta lagaga qaadaa. dadka qaarna waxay dhahaan magaalada xashiishka. dadka qaarna waxay dhahaan tan ugu daran magaalada dhallaysiga. Amsterdam ayaa waxay tahay magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan oo ku yaala Yurubta. waa magaalo taariikh leh, waa magaalo qurux badan, dukaaman, makhaayado, kanaalada biyaha, laakiin intaas waa dhanka fiican. waa wejiga magaalada laga arko marka la joogin. marka haddaa imaatid waxa ku muuqanayo wejiga labaad ee Amsterdam. Amsterdam waxay leedahay dhinac madow oo dad badan aysan aqoon. marka muuqaalkan waa laba qaybood oo xiiso badan. laga yaabo muuqaalkan kadib in Amsterdam ay ku cajibiso, lagana yaabo in aad afka yaab la qabsatid. marka inta aan u sii gudagelin channelka, haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalkan si oo dad badan u gaaro. marka daawasho wacan. Beste reizigers, de Intercity naar Amsterdam Amstel, Amsterdam Centraal, Amsterdam Sloterdijk. dad waxaa jira isweydii karo magaca Amsterdam xaguu ka yimid. Amsterdam maxaa loogu bixiyay? fiiri saaxib, Amstel iyo Dam. Amstel waa webiga magaalada dhexmaro. Dam waa derbiga ama biyo-xireenka ay sameeyeen waagii hore. marka macnaheedu waa Amstel Dam, biyo-xireenka Amstel. laakiin Amsterdam ra' waay. ra'da xaggay ka imaatay? Allahu aclam. qarnigii 12aad hareeraha Amstel ama webiga Amstel waxaa ku noolaa dad kalluumaysta ah. macnaha webiga dhinaciisa waxaa ku yaalay buush oo ku nool dadka kalluumaysto webiga Amstel. dadka waxay u imaan jireen meeshan inay kalluumaystaan, kadib tuulooyinka kale ama magaalooyinka kale ay u laabtaan. marka dadkaas waxay samayn jireen webiga dhinaciisa ay waxay ka dhisan jireen buush iyo sandaqooyin ay meesha alaabahood iyo waxyaabahood ay ku keedsadaan. alaabaha ay ku kalluumaystaan iyo waxyaabahaas ay meesha dhigan jireen. laakiin waagaas hal dhib ayaa jiray oo dadka rafaadin jiray. mar walba roob da'a, webiga Amstel uu buuxsami jiray. markuu buuxsamana waxaa imaan jiray daad, wuxuu qaadi jiray buushkii ay dhisteen dadkii iyo sandaqooyinkii hareeraha webiga ay ka dhisteen ayuu qaadi jiray. marka dadkii way fikireen, waxay keeneen xal. xalkana wuxuu ahaa in ay dhisaan biyo-xireenka magaalada. biyo-xireenkii markaa la xiray, magaaladii dad badan ayaa soo degay, maadaama hadda daad ma imaado. daadkii waxaa celinayo derbiga. marka dadkii way ku soo bateen, magaaladii caan ay noqotay. maantana waa Amsterdam. ma aaminaysaa dadkaas biyo-xireenka dhisay waxay islahaayeen keliya ama waxay ku fikirayeen inay ilaalisadaan alaabtood iyo buushka hareeraha biyaha ama webiga Amstel ku dhisan? ma islaheen maalin maalimaha ka mid ah meeshan ayaa waxay noqon doontaa magaalo ugu qurux badan ama magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu qurux badan wadamada Yurubta. mid kale oo door weyn ku leh dhismaha Amsterdam waxaa ka mid ah shirkadda VOC ama sharikatul Hind Sharqiya Hollandiya. waxay ahayd shirkad laakiin shirkad gumaysi ah. maxaa yeelay Holland waxay gumaysan jirtay Indonesia. markaas gumaysigaas ay gumaysan jireen dalka Indonesia waxaa u saamaxi jiray in ay soo dhacaan meelaha kale wadamada Aasiya ku yaala. wax walba xagga laga soo biliqsada wadamada Aasiya laga soo biliqsada ama laga soo dhaca waxaa la keeni jiray Amsterdam. waxyaabahaasna waxaa ka mid ah dharka kalarka leh, dharka rinjiga leh. waagii hore Yurub dhar oo rinji leh ma aqoonin. Hindiya iyo wadamada Aasiya ay ka barteen meeshaas ay ka soo dhaci jireen. meeshaas ayaa laga keeni jiray, Yurubta ayaa la keeni jiray.
khaasatan Amsterdam iyo Ingiriiska sidoo kale xawaashka iyo bahaaraadka iyo waxyaabaha cuntooyinka lagu daro meeshaas ayaa laga soo dhaci jiray marka maadaama meelahaas ay gumaysi ku hayaan wadamada Aasiyaha meeshaas ay alaabaad ka soo qaadan jireen inta Amsterdam ayaa lagu soo dejin jiray mid kale oo cajiib ah shirkadaas waxay rabtay alaabaha meelahaas ay ka soo qaado in lagu soo dejiyo marka ugu horeyso Amsterdam laakiin waxaa jiray hal dhib ayaa jiray dhibkaasna wuxuu ahaa doomanka waaweyn oo wadamada banaanka ka imaado ma awoodin ilaa iyo Amsterdam inay soo galaan marka waxay sameey jireen meesha ugu horeyso ama meesha ay awoodaan doomanka inay imaadaan meeshaas ayaa la istaajin jiray alaabta waxaa lagu soo dejin jiray dooman yar yar kadib sharad wuxuu ahaa doomankaas inay soo galaan alaabaha ay ku soo dejiyaan Amsterdam marka lagu soo dejiyo alaabahaas kadib ayaa la qaadaa meelaha kale Rotterdam iyo Den Haag ee meelahaas la geyn jiray alaabahaas laakiin sharadka ugu horeeyo wuxuu ahaa alaabta wadamadaas laga soo dhacay in lagu soo dejiyo Amsterdam marka ugu horeyso arintaas iyo fikradaas dadka maalqabeenka iyo shirkadaha waxay ku kaliftay inay u soo guuraan ama ay soo degaan Amsterdam si ay u noqdaan dadka ugu horeeya alaabtaas helo oo suuqa soo geliya Amsterdam maanta waa tan xumaanteed iyo fiicnaanteedba way isla wadataa waxaana ku yaalo muusiyamo badan madxafyo badan dhamaanaynin ayaa ku yaalo madxafyadaas waxaa ka mid ah madxaf gabar lagu magacaabo Anna Frank waa gabar Yahuudi ah waxay ka imaatay Jarmalka waxay ku nooleed meeshan ayada iyo familkeed waxay ku noolaayeen Amsterdam marka dagaalkii labaad ee adduunka marka oo ciidamada Jarmalka ay qabsadeen Amsterdam Holland marka ay qabsadeen Anna Frank iyo familkeed meel ay ku dhuunteen gabadhaas waxay ku dhuumatay Anna Frank waxay ku dhuumatay qolka aabaheed gadaashiisa makhaasiin ku yaalay ay ku dhuumatay meeshaas ay ku jirtay muddo ayadoo meesha ku jirto ay waxay qori jirtay buug xasuus qorkeeda ugu dambeynna buugaas yani waa la faafiyay waa la tabacay buugaag badan ayaa laga sameeyay dadka shacabka ayaa loo soo bandhigay sidoo kale waxaa loo sameeyay museum متحف ayaa loo sameeyay sawiradeed qisadeed ka sheekeenayo marka mataxafka maanta wadamada kale ayaa looga imaadaa si loo arka dadka qaar waxay u tahay Anna Frank dadka qaar waxay u tahay hormuud way imaadaan mataxafkeeday galaan sawiro dadka qaar mataxafkii ay ku jiraan way ilmeynooyin علشان qisadeed marka Amsterdam waa tana quruxdeed iyo fiicnaanteed iyo xumaanteed aan idin tuso xumaanteeda marka ugu horeysa hadaa imaatid leenkan gaduudka ah iska ilaali inaad amartid علشان baaskiilada ayaa loogu talgalay kuwa baaskiilada wadana waxaad isleedahay dadka may waaliyihiin gambaleel waxaas dhamar jug waa lagu dhafanaa halow lee lagu dhahaa mid kale hal talo ayaa idin siinaa baaskiil hadda ku imaatid Amsterdam ama go'aansatid in aad baaskiil ku imaatid Amsterdam ha soo qaadanin baaskiilada la soo ijaarto baaskiilada shirkadaha ha soo qaadanin kan oo kale jaalahan oo kale ha soo qaadanin maxaa yeelay baaskiiladan booliiska uu fahmaa in aad banaanka ka timid oo baaskiilkan soo ijaaratay wadooyinkan aad aqoonin dadka badna baaskiiladan soo qaatay ama soo ijaarto wadooyinka ma yaqaanaan traffic light-ka way gooyaan meelaha loogu talgalay baaskiilada in ay maraan ma maraan marka mar walba booliiska baaskiiladaas ayuu shiishka saarana maxaa yeelay dadka wato waa dad ajnabi wadooyinka aqoonin marka kaarkaadi hadda kaarka baska hadaan inta saaro isla markii baaskiilkan wuu ii furma wuu ii shaqayn karaa laakiin ma rabi midda saddexaad Amsterdam hadaa imaatid luuqyada ama jiirooyinka guryaha dhexdooda ku yaalo hagalin khaasatan kuwa ku shidan nalalka casaan nalalka guduud ku shidan hagalin haddii aad gashidna kaamirada kor ha u qaadin telefoonka ha isku dayin inaad wax ku duubtid ama wax ku sawirtid maxaa yeelay booliis ayaa ilbiriqsi kugu imaana daf ayaa lagu siina adigoo dhan maxaa yeelay luuqyadaas ama jiirooyinkaas waa meelaha lagu gado dumarka. These are the worst
richest neighborhoods in Amsterdam. Despite this, some Dutch people are proud of it. luuqyadaas ayaa jooga dumarka jirkooda ka ganacsada. Dumarkaas qaaqaawan iyo adiga waxaa idin dhexeeyo keliya muraayad. Dumarkaas ayaa waxaa ah dumar shaqaysto sida dowladda sheegayso. Waa dad shaqaysta, waa dad canshuur bixiya. Ilaysigaasna waa shaqadood, waa howshood, waa ganacsigood, waa xorriyadda reer galbeedka. waa meelaha lagu gado gabdhaha ama dumarka waxay ku jiraan meelahaas dhalooyin dhalo ay ku jiraan dadka way tagaan tourismka way tagaan way fiirsadaan qofkii rabana uu galaa lacag uu bixinaa uu galaa waa meelaha dumarka jirkooda ka ganacsada waa meelaha ugu xun Amsterdam sidoo kale meelaha lagu magacaabo coffee shop maaha meel coffee lagu cabo meel cabitaano lagu cabo maaha laakiin waa meel lagu gado xashiishada Assalaamu calaykum marka meelahaas coffee shop hadda aragtid maahan meel cabitaan coffee iyo maahan laakiin waa meelaha lagu gado xashiishada sida aan idin sheegay wax walba Amsterdam waa free Amsterdam wax walba waa free caadi waa sameey kartaa macnaha wax walba wadamada kale mamnuuc ka ah ama sharci darro ka ah Amsterdam ama Holland waa free waa caadi waa sameey kartaa laakiin xuduudii ay dhaafin dadkana ha ku xadgudbin hadda waxaan ku jiraa dukaan lagu gado wax walba ku saabsan Amsterdam ama Holland xashiishad dhar macnaha wax walba Amsterdam caan ku ah dukaankan ayaad ka heli kartaa waxyaabaha cajiibka ah oo Holland laga helo ninac khori laakiin waxa ku jiro xashiishad ayaa ku jiro hadaa rabtid waa jiidi kartaa hadaa rabtidna waa cuni kartaa ninac khori kaliya maahan ninac khoriga hadii aad rabin waxa yaalo buskut oo ku jiro xashiishad Amsterdam iyo yaabka wallahi waa cagaar meesha dhan waxa ku jiro xashiishad buskut hal nooc waliya kaliya maahan xanjo wax walba waxa ku jiro xashiishad muuqaalkii ugu dambeeyay waxaan dhahay muuqaalka hadda ka hor aan soo saaray Amsterdam wax walba ayaad ka helay jalaatada xashiish ayaa ku jirto cuntooyinka qaar xashiish ayaa ku jirto cabitaanada dadka qaar commentiyada waxaan arkay war macquul maahan waxaas waa kana asxaabul xashiish meeshan haday imaadaan way dhargayaan nooc buskut kaniini xanjo xashiishad ku jiro Amsterdam waa meel fiican tourismka u fiican baashaal wax walba ayaa yaalo laakiin waxay ku xun tahay yani balwada ay ku xun tahay xashiishadan meel walba jiirooyinkan hadda sii gashid gudaha u sii gashid sanka ka qaadanay run ahaanti dadka Amsterdam joogo dadka Amsterdam imaado ayaa og arintaas mid kale bahashan qof walba ayaa gadan karto dukaanka ayaad galaysaa ama meelaha loogu talgalay ayaad galaysaa waxaad leedahay si xashiishad 1 gram 2 gram 5 gram inta aad rabtid ayaa lagu siinaa laakiin muddo ka hor waxa maqlay in oo dadku loo sameyn doono kaar lagu siinaa ama kaar ayaad ku gadan kartaa laakiin arintaas hadda inay jirto iyo in kale ma hubi أصحابي وأركتين أمستردام قروحدات يحومانتين marka maantana waa maalin sabti ah waa la buuxa ugu been waxaan imaaday Sloterdijk baska ayaan halkan ka raacaa Amsterdam xumaanteed bilicdeed quruxdeed fiicnaanteed kulli ma aragtay waan ka soo tagnay hadda magaalada ayaan ku laabanaa marka muuqaalka hadii aad ka heshay la wadaag asxaabtaadii
ama u sheer gareey channelkan haddii aad ku cusub tahay oo aad ka heshid muuqaalada vlogyada kusoo biir subscribe saar marka waa inuu mar kale iyo muuqaal kale salaam